ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. آيات waxay ku jirtaa الجلوس في qaar wuxuu yaqaanina malayna suuratul sajda laakiin waxaan yaqaanaa الجلوس inta badan waxaa lagu sameeyaa ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه سورة الكهف labadaas aayadood inta badan waa la isku qabtaa midan waxaa ku jirta fa thumma acrada midda alkaafna waa fa acrada waxaad ku aqoonsan kartaa in calaamad lagugu yeelo ayay ku fiican yihiin waxa markay ku dhibaan sida geelaba loo suntado loo kala calaamaysto waa inaan qur-aankana u kala calaamaysan haddii kale wuu naga dhumaa muga midan ku jirta aljulus ama sajda waxaad ku aqoonsan kartaa waxaad leedahay waman adlam miman dukira biaayaati rabbihi thumma acrada fa aad dhehe waayo sadaas 6 fa ayaa ku jirta suuradan 6 mug ayay kusoo aroortay xarafka fa korka 3 leh suuradan aljulus muga waa tii 6aad qur-aanka kuma jirto malayna bisin kale 6 mar ay kusoo aroortay xarafka fa hadday ku jirtana kulle ma badno muga saas ku aqoonso 6 fa ayaa ku jirta suuradan halka suuratul kahf faacrada waxaad u dhehe ayadana alkahf fa ku jirta mujeda alkahf fa saas ku qabo marka suuratul kahf faadaas ku qabo waxaad dhehe faacrada tan aljulusna waxaa ku jirta fa oo 6 mar kusoo naqato sidaas daraaddeedana waxaa dhehe thumma acrada waxaan rajeynaa biidni illaahi tacaala inaad fahanteen